هدي أنا كوب بلاونا ورجل زراعة حكومة الصومالية محمد حسين روبلي أي قدومين أي شركة قولها وذا تشيك قرن وقور لو يتكفر مي مقالة تان مقدشو شركة أي واحد يرد القصار أي أمنيقة أي دردر قلين تدور شوينك ده فرنانت أي جانقون تحيلقة لسوق بقبين أي دور شدق قولها شعب كي بارلمان كفدرال كصومالية شركة واحد كقيب قل أيه وقامية شد دولة قولة كالاه بنتلان قل مدوك كونفر قلبات هرش شبيلة أي جبلان مدحدة قولها وذا تشيك قرن أيان الله فيليا إن ورمرتيد أي كسو ساران قبل قبل شركو ذن ريز وزير روبلا و تاجر كهلية بيش عالم كأي كو جوجلستي إن مدحوين يشد دولة قبل هذا وكو قنعيو إن كسو قيب قلان شركا أو مركي هوري قرشوها إن ودعو تدبي لباتن كي بشي ديزمبر أي ندافتي بالسمان تايو سورتو قشي إن و شركا مقالة مقدشو كخبسوما ربشادة صوابي دمشي دا وعيا ولي كسو عدا مقالة بلدوين يحرون تو قبل كهيران لنا عكلا وحجرت كم مجالد بلدوين عيا بالعبيد ده دار اللجو حلنا يحيي سد كتاج مجالد عسي بلدوين علي علمي سلاد أيك والرمية إذا ما كترسل من طريق الصومالي يا قف شعب هدلي هالكلمات كلنا يدعوين كدي مركي رصاص كفرين ده شعبه أو كسرنا حافظ النور حواد مجالد بلدوين مرحوم كجيريو ذي يا مجيء سلوش يا فارح سوق واسوي waxaan goob joogayaal ku sugan baladweyn ay keenayno sheegeen inay haleeshay rasaas ay fureen ciidamada dawladda xilli dhaawac loo qaado qof kale dhinaca kale banaanbax loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa maalintii labaad ka socda gudaha magaalada baladweyn boqolaal qof oo isugu soo baxay dibad baxa ayaa ku dhawaaqay erayo kale la maamulka Hirshabeelle iyo dawladda Soomaaliya xisad dagaal ayaa ka arootan deegaanka Ceel Jaale iyo duleedka magaalada waxayna xisadan u dhaxeysaa ciidamo uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo ciidamo beeleed ka soo horjeeda ciidamada dawladda iyo maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa isku fadhiyay lawaaxiga garoonka kubadda cagta ee Laqayo iyo deegaanka Ceel Jaale oo dhaca duleedka magaalada Baladweyne maleeshiyaadkan oo doonaya in Hirshabeelle laga saaro Baladweyne waxa hoggaaminaya jeneraal Abuukar Haaji Warsan Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere waa waan la doonayo in lagu soo afjaro xisadda ka taagan Baladweyne oo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaa ka socota gudaha magaalada xarunta oo ah gobolka Hiiraan ee Baladweyne Ali Umaasiin yahay markan dhankaas Kenya hadii aan aadno booliska dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dad badan ku dileen magaalada xeebta Lamu ee dalkaasi Kenya مسلح أبوكر حاجة يا وركني مقالة نيروبي كسودري سيدا بوليس كو أي شيغان وغيران لح قفوت أياكو غيريوتي قساران تياديد أو بدن نواهو كدشي وير قرشيسان أو كوح لو ملين يو الشباب أي كفوليين اسمام الكلامو غارعان ديغان كويدو مجمبيني يدو حالد ديغان كأدا يو كعصان تحي سراكيل كترسن بوليس كا أيا ورين أيام إن لح قفوت إلا ديلي قفك ميدا كوحدن أي توكتين hal qof la gowracay halka afarta kale ay ku geeriyoodeen guryo dab ay qabadsiyeen kooxdii weerarka geysatay waxaana ay tilmaameen inay aaminsan yihiin in halkaas ay isaga baxsadeen isla markaana ay galeen kaynta Bondeni balse ciidamadu amaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay kooxdaasi ugu daba jiraan dhammaan ciidamada ammaanka ee ismaamulka Lamu ayaa heegan la geliyay si ay kaalin uga geystaan gacan ku soo dhigida kooxdan waxaana sidoo kale dadka deegaanka ee dhacdadan goobjooga u ahaa warbaahinta ay u sheegeen in cabsi xoogan ay dareemayaan maadaama weerarkan uu ku soo aaday xilli dadka intooda badan weli ay ku maqan yihiin fasaxyada sanadka cusub loogu dabaaldegayay iyo ciidda Christmaska sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa dadka weydiisanaya in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaas hadii ay macluumaad ka helaan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan ciidamada amniga Kenya qaybahooda kala duwan ayaa heegan ku jiray tan iyo dhammaadka sanadkii 2022 iyadoo madaxweynaha dalka Kenya uu ka codsaday gudoomiyaasha iyo ku xigeenada xaafadaha ee ammaanka ka shaqeeya inaysan ku milmin dadka dabaaldegyada aadaya si ammaanka faraha uusan uga bixin
waxaana Laamu horey uga dhacay weeraro kala duwan oo uu dhig ku daatay oo ay Al-Shabaab geysteen. Inkastoo haatan ciidamada amnigu ay sheegeen in baaritaano ay wadaan isla markaana ay ku rajo weyihiin gacan ku soo dhigidda kooxdii falkan ka dambeysay. Maslaxa Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Maslaxa Abuukar Haaji aad buu mahadsan yahay. Siyaasiyiin iyo odayaal ka tirsan Puntland ayaa ku biiray xal u helidda khilaafka ka dhashay hoggaanka BSF ee ka socota magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, wafdi hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaanno hoostaga gobolka Sool oo ay ku dagaalamaan laba maleeshiya beeleed. Sidii Xasan Faarax wariyaha keenay Puntland ayaa soo diray warkan. Xilli aan weli xal laga gaarin khilaafkii madaxweynaha iyo agaasimihii hore ee hay'adda BSF waan arrintaasi xal looga gaarayna ay ka socoto magaalada Boosaaso ayaa waxa ku soo biiraya siyaasiyiin iyo simo hor leh kuwaasi oo doonaya in ay qayb ka noqdaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ku soo biiray madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey, kaasi oo qayb ka noqon doona socodsiinta nabadeynta Boosaaso iyo xal u helidda khilaafka agaasimihii hore ee ciidanka BSF, wuxuuna saaka la kulmay simada dhaqanka ee ku jira halkaasi. Dhinaca kale, waxaa maanta xaaladda garaanshaha laga dareemayaa deegaanka Saxmeegaag iyo Sangajabiye, halkaasi oo shalay dagaal culus ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega. Inkastoo ay weli iska hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed deegaankii ay dirirta ku dhex martay oo la filan karo in uu dagaalku soo laba kacleeyo, haddana waxaa haatan degaraansho xooga laga dareemayaa deegaankii uu ka dhacay dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ay weeriyaan qaar ka mid ah xuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ay gaareen dhulkii shalay uu dagaalku ka dhacay. Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid ayaa la kulmay garab ka mid ah dhinacyadii dagaalamay si loo xalliyo xiisadda colaadeed ee labada dhinac, isla markaasina loo bilaabo waanwaan nabadeed. Colaadaasi oo soo noqnootay ayaa salka ku haysa muran ka taagan deegaamaysi ay labada beelood ee halkaasi wada dagaas ku hayaan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta halkaasi tegaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo la filayo saacadaha inagu soo aadan inuu isaguna gaadho goobta uu shalay dagaalku ka dhacay. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland. Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeellena ganacsatada ayay uga digtay iibinta waxyaabaha ammaanka dooriyo oo dhibaato xoogani ku haya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkani Jowhar ka soo diray. Digniintan ka soo yeertay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa loo jeediyey ganacsatada ka hawlgasha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo looga digay in aysan ka ganacsan karin waxyaalaha muqaadaraadka oo goobaha ganacsiga qaarkood lagu iibiyo sida taabuuga, kaniiniga tramudort ee dhalinyarada qaar ay isticmaalaan, iyo agabyo kale oo muqaadaraad ahaan ay u isticmaalaan dhalinyarada. Wasiirka hogaanka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Yuusuf Olow ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle looga digayaa inay ka digtoonaadaan ka ganacsiga waxyaalahaasi muqaadaraadka ay ku iibinayaan goobahooda ganacsiga. Ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka taa waxyeelo badan u geysatay dhalinta ku dhaqan guud ahaan dowladda Hirshabeelle, gaar ahaanna ardada dhigata iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo markaas la arkayay in ardayda qaarkood ay ka soo gadanayeen dukaamada waxyaabaha ammaanka dooriya sida taabuuga, guud ahaanba laga mamnuucay ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya guud ahaan dowladda Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale bogaadinayaa ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka hawlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada anay ganacsatada dukaamada magaalada Jowhar in gebi ahaanba laga joojiyo isticmaalka ama ganacsiga waxyaalaha ammaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa laamaha amniga ee magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo ka dhanaa muqaadaraadka, kaasoo ay ka fulinayeen magaalada Jowhar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, radio kulmiye Jowhar. Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan oo shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay caasimada Suudaan ee Khartuum saacado kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas Cabdalla Xamduug.
dadka isku soo baxay oo watay boorar ka dhana golaha militaryga dalkaas ayaa sheegay inay sii wadayaan tan iyo inta ay dhinac u dhaxayso siyaasada dalka Suudaan. Dad baxayaasha ayaa codsanaya in hoggaanka ciidamadu ay siyaasada ka baxaan oo ay xiriyahooda ku laabtaan. Ra'iisul wasaaraha Is-Casiley Cabdalla Xamduug ayaa telefishinka dowladda ka sheegay inuu is-casiley si uu dalku uga badbaado halis ku soo socota. Amaray ugu dambeyntiina inta la xaqiijiyay shan askari ayaa ku nafwaayay 20 kalena way ku dhaawacmeen weerar ururka hubeysan ee Daacish ay ku qaadeen xero ay degan yihiin ciidamada Suuriya oo ku taala bariga dalkaasi. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkaas loo adeegsaday madaafiic lagu qaaday xero ciidan oo ku taala magaalada Baadiya oo ku taala bariga dalka Suuriya. Wasaaradda Difaaca Suuriya waxay sheegtay in askarta waxyeelada soo gaartay qaarkood ay la socdeen gaari bas ah oo doonayay ama ay doonayeen in ay xerada kaga baxaan. Qayb ka mid ah dhulka weerarku ka dhacay waxaa maamula ciidamada loo yaqaano ciidamada xorta ah ee Suuriya iyo ururka Kurdiyiinta ee YPJ loo soo gaabiyo. Ururka Daacish waxa uu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo saaka arurtii hore halkaasi ka dhacay.